سعودي وعلى السلام مغالدي مقدشو واي مشان بيو كجرو بيا فديو بيا ها سفديو مقدشو واي لي لقد ما انت نسعود انت هاي لا شير رها سبسكرايب يلا مغالدي مقدشو magaladi kusho minad majijise magadishu waaye in dalka la hagaajiyo muhiim waaye anuka leh dalkayna ina hagaajisano afiican marka insha Allah isku dayno qof walba oo isla markaas is leh ama dhiig leh inas dalka naxo ani waxaan is leeyahay muhiim waay gacmana wada jiray wax ku gooyaan gacmo wada jiray wax ku gooyaan dalkaan saan waay marka ninkii dhiig leh uu kac oo dalkaan aan suubno biyahan arkoosiin bi roob waay roob suudo roob di suudo inuu waay saanay marka arintii aynu xoto meel walba amarisid biya buux micna nimco waaye nimcada rabbaani waaye ilaahay aanu keenay laakiin haddana waxaa la rabaa in baasha xoogaa haduu ilaahay idmo qof walbo uu isxilqaamo oo biladka khaandab allah ka dhigay khaandadaas maxaa la jir lagu dhiso khaanda markaan ku dhowey micnaha waxaan ka wadaa kastoo yar oo jaay haddii meeshaas hadda lagu shubo caro carakaabo kadibna maxaa la jiray jaay lagu shubo jaay markii lagu shubo laami waay hortaas laami hadda dii laxaaq waa soo baxaa laamiga markii laxaaq meelihi jajaban laga sameeyey tubooyinkii oo orijinaalka ah la raadiyo bastooyinka kadibna hadduu ilaahay idmo sidii lagu habeeyo way fiicnaan lahayd waa kanaa gadaashiida waa saa ujeediin waxaana fiicnaan lahayd in dadka xoogaa aan dhiig isgelino baashaan waxaawaaye qof walba gurigiisa hortiisa waaye hadda qaabka loo marooyo ardayda qaabka oo marooyos waa ujeediin waa laga fiicanyaha marka saas dadkii dhibay ku qabaan baawurti ma mari karaan marka xaal ilaahay a suubiyo xaal ilaahay a suubiyo dhammaantiin saa wada dhintiina waxaa idin leeyahay sheer dhaha like dhaha subscribe sameeya si ay dadku ogaadaan micnaha in maxaa la jiray waxa ka jiro iyo qaabkii wax laaga qaban lahaa insha allah dhammaantiin saa wada dhintiin waa idin salaama waxaan idin leeyahay sheer dhaha subscribe like